بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مركه هري الله يا مهدله او يغو غوليهي هلغنكي وقتي غدير انو سو غلاي سيدي ان اوغ ميد نقلها غولها شعبك الصوماليات وحا سيده درتيد انو مهدعلينيا ارغدا شرفت له sida aqlabiyadda leh iigu codeeyay goobtan oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida u siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwa dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guuleysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adeyga, iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ergada. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada sharafta leh ee maaragtay ii soo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yusuf Garaad, Cabdinuur maaragtay Maxamed Axmed, waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ugu horeyso oo mar hore magaalada ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay oo xildhibaanuhu ka mid yahay. Dadkaasoo dhanna iyo kuwii kale isoo raacay Muqdishaba aan iga soo harin ee halkan ila yimid dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii dad badan marka la yiraahdo qofa musharax ayaa guuleystay, waxaa maankooda ku soo dhacday mar walba ka fakaraan qofkaas maaragtay yuu codka siin doonaa iyo xaggee aadi doonaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaa inaan ahmiyad weyn aysan ii ahayn cid aan dooranayo. Qof Soomaaliyeed aan ahay, hal cod aan leeyahay, musharaxiinta Soomaaliyeed way badan yihiin. Qof ka mid ah oo markaa ayla tahay inuu dalkan iyo maaragtay xaaladiisa uu dan u yahay iyo diintaba ayaan u codayn doonaa. Marka wax ahmiyad uu leeyahay male, laakiin waxa ahmiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jiraan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaanimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qaranimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono.